waxyaabaha cajiibka ayna dhacay waxaa ka mid ah maareeyaha ugu magacaabay madaxweynuhu hay-adda duulimaadyada master rodo wuxuu inoo sheegay wuxuu bixiyey dandaraas ku baxay sifo sharci kaasuu ku bixiyey si xigtinimo ah wuxuu siiyey maareeyaha dowladda maayarka magaalada hargeysa cabdiraxmaan sodeeb dowladdii baa mashaariic kala qaadanaysa qalabkii loogu talagalay in loogu shaqeeyo magaalada hargeysa ayaa waxaa laga dhigay private public partnership trib mushruuca dowladda iyo mana wada laha shacbi ee waxaa la dowladda hoose keliya lacagta mushruucakaasi laga qaado toos waxay u dhacdaa jeebka maayarka magaalada hargeysa qalabkii loogu talagalay magaalada in lagaga shaqeeyo jidadkiisa ayaa lagu adeegtaa oo sifo brefdo loogu shaqaystaa sifo gaar loo leeyahay taasna waxay muujinaysaa in maxaytula isla xisaabtankii iyo accountability-gii iyo rule of law-gii noo shaqeeya inay haba yaraatay meesha ay ka baxday madaxweynuhu wuxuu sheegay in wixii $5,000 ka badan ee mashaariica la mariyo guddida qandaraasada qaranka may marin garoonka diyaaradaha hargeysa ee ciidamada international airport waxaa laga dhisay wax la yidhaahdo taxi way waa faa'iido soo kordhay waan ku hambalyeenna taa waayo garoonka hal diyaaradu baa kana duuli jirtay hal jid buu lahaa oo laga duulo lagana soo duulo laakiin imika laba diyaaradu baa wada duuli karaa soona wada degi karaa laakiin waxaa la siiyey cid aan khibradu lahayn aan hore uga shaqay waxaa joogta xaq u lahay shirkadii hore u dhistay runweyga taasi oo ilaa laba sano garantina siisay garoonka ilaa imikana wixii ka yimaada dayactirta weli dowladnimadeennu waxay maraysaa meel baydhsan oo xun oo habaarsan